Allahu Ekber. Allahu Ekber. Magaalada Burac ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka looga dareeray munaasabada ciida. Munaasabadan ayaa noqonaysa munaasabadaha waaweyn ee Islaamka, iyadoo ay kala soo qayb galeen munaasabadan awgeed maamulka gobolka iyo kan degmada Burac. Abaalihii sanadkan ku afarta ahaa, halkan aynu ka iclaaminay inaynu wax ka qabanno maadaama ay naga dayacmeen xabaalihii dadkii waalidiintaynoo ahaa ama awlaadeena ahaa ama dee ahaa ciddii aynu ka soo jeednay ama dad muslimiinaba ah oo inaga dayacmay. Halkan waataynu ka iclaamnay. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala mashruucaasi inuu fulay oo si qiimo badan u fulay, welina uu socdo. Waxaan mahadda aan u barbarinaya culimada arrinka aadka noogala shaqaysay. Walaaliyaal, waxaad ogtihiin roobabka inay ka dhasheen runtii daadad, iyadoo roobabkaasu ay ahaayeen roobab aad iyo aad u laxaad weyn oo sida ay awooddoodu ahayd iyo sida aanay waxyeello u gaarsiisan maaragtay magaaladu aanay islahayn. Waa roobabkii ka dii jiray bariga dhexe ayaa runtiina helay ee khasaaraha nafeed iyo mid maaliyadeedba gaarsiiyey dadka ganacsatada ee beeralayda ee magaalada hareeraheeda beeraha ku leh. Waxaan ugu dirayaa halkan baaq dheer, nin waliba inuu beertiisa u sameeyo dhaam. Kelmad kaftar oo maanta reer Burco leeyahay, reer Burcow bari iyo galbeed baa sheegtaan. In badan baad waxaad ka sheekaysaa waxa la yidhaahdo bari iyo galbeed, Burcona waxa la yidhi waa meeshii lagu dhisay Soomaaliland. Marka alif wax buu leeyahay wax ma leh, laydinka dhegaysan maayo. Boqolaal dad ah ayaa ka dareen celiyay ciidulfadriga awgeed. Kulcaan waanti bakhayr, meel kastoo ummadda Islaamka ay joogto, waxaan u dirayaa tahniyadda ciida. Waxaana leeyahay ku ciida bashbashii barwaaqo, Ilaah baa mahad leh inoo suurtageliyay inaynu acmaashii khayrka lahayd bisha Ramadaan soo dhamaystirano. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa faamiligayga meel kastoo ay joogaan iyo ummadda Soomaali meel kastoo ay joogaan. Magaca Soomaali ay leeyihiin, waxaan leeyahay ciidka ciidkiisa caafimaad, bashbash, barwaaqo ku gaadha insha allahu tacaala. Wamaadsantihiin dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda caafimaad qaba inagu gaarsiiyo. Waa ciid kusoo beegmatay 2019 ciidulfidri. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda meel kastoo ay dunida ka joogaan, dunida daafaheeda. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, allah sanadkan sanadkiisa haydu ku gaarsiiyo caafimaad qab iyo bashbash. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa dhammaan warbaahinta gobolka Togdheer iyo dhammaan warbaahinta Soomaalida oo dhan. Waxaan iyagana leeyahay ciid mubaarak, si gaara ciid mubaarak, markasta ciid mubaarak. Faamiligayga ayaa iyaguna halkan uga hambalyeynayaa ciidda awgeed, faamiligayga, awlaadda aan walaalaannahay iyo dhammaan faamiligayga oo dhan. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam dhammaantiin wa antum bikhayr. Sekreya Jakarta iyo Cabdisalaam Socdaal, ciid mubaarak saaxiibayaal. Magacaygu waa Cabdiqani Xuseen Aar, waa ku magac dheer Galxidh, waa suldaankii aad garanaysaan. Aad iyo aad waxaan maanta ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida iyo Soomaaliland. Waan dee qarankayga ah madaxda Soomaaliland, anaan kala saaraynin ilaa xisbiyadooda shacabka Soomaaliland. Waxaan aad iyo aad halkan doonayaa hambalyo uga diro ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastay joogaan. Laga yaaba inagu way faraxsanahay maanta oo si farxad leh ku ciideynaa, laakiin iyagu qorii bay halkaa la fadhiyaan oo dee baaba iyo board bay u fadhiyaan. Aad iyo aad badan ahaantii aad u mahadsan tihiin, waan idiin hambalyeynaynaa. Dhibaatadaana kuwiin la dareemayaanu nahay ka dhalinyarahaan, anigu aan suldaankooda ahay, way la dareemay la insha allah. Meel kastaa daafaha dunida kaga sugan tihiin, waxaan leenayahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda hanuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab iyo reyrayn iyo caafimaad qab. Ciidan ayaa noqonaysa labada ciidood ee Islaamka mid ka mid ah. Kumanaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa isugu soo baxay garoonka weyn ee Alamsi Stadium, iyagoo gudanaya munaasabadda ciidulfitriga awgeed. Cabdisalaam Socdaal, Burco.